بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكل انت ونكسن دا ودي اشهرنا قيمة ايوه قدرين تنقموا دا مرور باي جوكتان كسور دا وادا وركينا دوني تيوب وادا هانو كليادو غابرة تين برتينا خدوبي عيسى بدانا يالا بدين كوكوسو قد بينا خدوبي دا وركينا اتكو مغلي دونتان ناو حاكمي دا nadiga kubada cagtaya ganaris arsenal oo qarka u saarinay soo gabagabeyso saxiixa wiliam saliba milan oo doonanaysa ninka lagu magacaabo eric bayiga u ciyaara kooxda kubadda cagta united iyo arsenal oo ogolaatay heshiiska everton suares ninka xulka qaranka braziil u ciyaara maunited oo xasuuqday kooxda kubada cagta ee lidis kadib markii afar gool ay kaga adkaatay wiilasha yaryar ee lidis doomiyaha kooxda kubadda cagta ee atletic madrid oo mar kale handaday kooxda barcelona mascuud hosel taageeryaa ganarsakuma cros oo handaday kooxaha la tartamaya ugu horeyso barcelona mineriola oo shaki wengeliya joogitaanka oltra futbol bogbo xiliareedka soo aadan daniel vez oo doonaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta ganars arsenal iyo messi mustaqbalkiisa gebi ahaanbaa halis uu ku jiro kadib marka u ciyaaraya xulka qaranka wadankaasi argentin wargeyska maarka oo soo bandhigay golasha ay dhalin doonaan xiliaareedka soo aadan messi suares iyo anton grezman iyo musalsalkii naymar ayaa warkeea intaasi waxay ahayeen qodobada warkeena ugu doorkaron daawadayaal kusoo dhawaada warkaaso dhamaystiran gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay jamciyada al taqwa waxaa loogu bishaareynayaa ummada islaamka gaar ahaan dadka soomaaliyeed inay jamciyada al taqwa ay bilowday qabashada dalbaadka dadka doonaya inay eheladooda u xajiyaan جمعية دايا بلان قادة يسين اي دياريا دون حجك دادك صوبك شيء ايه لدو دلو حجين ايو الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وبعد وحن لإذنكو بشارين ان ان بلاوني بدل حجك لو حجين جري انتي دادكو انا أود هنا ان اوود اولهن حجيان سيدا كبار السن ودول احتجاجات الخاص كل ان لو حجنا دو الهي كران نخضو وحاتكرو تاي كرتان حفيثي دينا عربية

nadiga kubada cagti ganars arsenal ayaa qarka usaaran inay soo gabagabeyso difaaca u ciyaara kooxda santitian kaasoo lagu magacaabo william saliba warkana waxaa baahiyay shabakada sky sport iyadoo tilmaamayso ganars qarkay u saarantahay heshiiskaasi soo gabagabayntiisa taageeryaasha arsenal ayaa waxay dalbanayaan inay helaan difaac culus islamarkaana wax ka qaban kara xaalada adag u ku jiro qeybta dambe ee difaaca kooxda kubada cagti ganars ninkan ayaa kooxda kubada cagti ganars ay doonaya in santitian ay kasoo qaataan islamarkaana xilareed soo socda safkooda nadiyo dhowraha oo tottenham ee ugu horeyso ayaa la tartamayay nadiga kubadda cagta ganar islamarkaana waay ku fashilmeen in heshiis ay la gaaraan kooxda satitian islamarkaana dalab rasmi ay gudbiyaan nadiga kubadda cagta ee arsenaal aya haatan waxay tahay tan ugu horeyso islamarkaana la tilmaamayo xidigan inuu ku dhow yahay inuu yimaado groncymarad tadi nadiga kubadda cagta ac milan ayaa doonanaysa lacabkarig bayninka ku fashilmay kooxda kubada cagta monited islamarkaana kaydka ka galay kadib markii ay waayeen xidiga dnloveren kaasoo kooxda kubada cagta liverpool ay ku dhegan tahay milan ayaa liverpool la tagtay dalaba inay ka qaataan difaacooda loveren kaasoo inta badan keyda islamarkaana xilaareedkii hore waqtigiisa ku qaatay dhaawacyo diilimeel wadanka britain laga leeye ayaa ku warameysa milan inay dooneyso xilaareedka soo socdaan difaac ay adkeyso islamarkaana xidiga dhowra suqa nadiga kubada cagta ee liverbool ay ku fashirmeen in heshiisiay la gaaraan islamarkaana xidigan waxay doonanayaan markan waa iska dayn doonaan lofren waxaanay doonanayaan ninka lagu magacaabo eric bay eric bay ayaa xilaareedkiisa hore waxa uu ahaa mid dhaawacnaa islamarkaana inta badan kulamada uusan soo safan mararka qaarna waxaa lagu arki jiray kursiga kaytka laacabkan ayaa kamid ahaa kuwii ugu fiicnaa uu soo iibsaday macalin jose morino waqhtigii uu joogay kooxda balse xidiga mustawihiisa hoosayuuudhacay siaas ninkan ayaa la sugayaa in waxbadan uu eego xaladdiisa waryaanka kooxda kubadda cagta gremi ee wadankaasi brazil ayaa ista waxaa la tilmaamaya inuu ku dhowyenu ku biro kooxda ganarsarsinal sida warbaahinta caalamka ay soo tobinayso arsenal ayaa sodoniyo lix milyan oo ganiga sterlinka la sheegaya inay kusoo qaadan doonaan xidiga weerarka uga ciyaara kooxda gremio everton soares sida ay ku waramayso vox sport weryankan ayaa kamida kuwa ugu fiican horyaalka dalka brazil sidoo kale kooba america iyo bandhiga cajiiba ka sameeyey ninkan ayaa dhaqaatiir ee u dirtayn adiga ganars islamarkaana waxay eegayeen xaaladiisa waxaana la tilmaamaya haatan in xidigu ay ku qanceen islamarkaana ay doonayaan in garoonkooda ay keenaan warsoobaaatadeaaaanjiraa ubadacagtae manchester united inay u direen baarayaal halkaasinaay ku daawanayaan marka uu kulamada ciyaarayo laakiin sheekada waxay u egtahay dahane hortii dafana ayaa jooga arsenal ayaa la tilmaamayaa box sportna ay sheegaysaa inay ku dhowdahay saxiixa xadigan soddan iyo lix milyan oo ganiga sterlink ayaa la tilmaamaya inay ku qaadan doonaan wixii kusoo kordha heshiiskiisana wararkeena ayaad ku daawan doontaan kooxda kubadda cagta munited ayaa gaartay guushadii labaad oo xiriir ah kulamada isugu diyaarinayso xiliyareed ka soo aadan kadib markii ay garaaceen kooxda ladis united tobobaree soljaar ayaa isagu ciyaartooyda uu kusoo galay waxaayeen kuwa intooda badan yara warow shaxda line apka qaarkood ay ku jireen daqiiqadii toddobaad ayay united latimid goolkii ugu horreeyay waxaana u dhaliyay xidiga da-dayara greenwood kaasoo xidigan isagu uga abaalguday macalinka shaxdii uu kusoo daray weliba kalsoonida uu siiyey wiilkan united ayaa sii waday goolashaay dhalisay sidoo kale waxay dhaliyaen golal kale waxaana daqiiqadii toddobiy labaatanaad ma united goolka labaad u dhaliyay marcus rashford xudiga weerarka kooxda kubadda cagta united iyo xulka qaranka wadankaas si ingiriiska qaybtii hore sidaas ayaa lagu kala nastay qeybtii dambana united ayaa soo bandhigtay qaabyaaleed cajiib ah o golal kale ay ku heli kareen goolka saddexaad waxaa dhaliyay daqiiqadii koobiyo koontanaad philip jones ninka difaaca viljones goolkaasi kadib markii uu ka dhigay saddexii waxba united ayaa kusoo afmeertay ciyaarta anton marsial oo isaguna afarii waxba ciyaarta ka dhigay enreca izunzo gudoomiyaha kooxda kubadda cagta atletic madrid ayaa digniin u diray kooxda kubada cagta barcelona waxayna ku sabsantahay heshiiskai anton grezman barcelona ayaa la wareegtay anton grezman waxaanaay bixisay lacagihii madaxiisa dul saarnaa ee oqooaaanka milyan oo yuro nzunzo ayaa warkiisa u xadaabacay jariirada maarka ee wadankaasi spain waxaana uu yihi lacabiintu mar weliba waxaan dhahaa waxay u ciyaaraan sida iyagu ay doonaan sidaas daraadeed grezman wuxuu doonay isagu inuu ku biro kooxda kubadda cagta barcelon waxaan u rajeynaya in ula macaamilaan qaabkii anaga

laakiin atletic madrid ayaa waxaay sheegaysaa haatan heshiiska garizman in laba boqoloo milyan uu ahaa markii kooxda kubadda cagta bulguraana ay la wada hadal la furtay xiddigan laakiin uusan ahayn boqol iyo labaatan milyan oo yuuro sidaas daraaddeed waxay sheegtay atletico uguna hanjabtay inay qaadan doonto go-aan deg dega islamarkaana sharciga ay la tigsan doonto kooxda kubadda cagta ee barcelona ninkii mascuud hosel ahaa taageerayaasha kooxda kubadda cagti ganars waa ay ku maadeysanayaan ninkan haatan wuxuu ku sugan yahay kooxdiisa ayuu tobabarka uula jooga wadanka mareykanka ayuuna jooga ninkan ayaa bedelay qaabka tintiis islamarkaana waa uu soo cadeystay tinta sawir ayaa laga soo qaaday islamarkaana waa ay dhib badanyihiin taageeryaasha kooxda kubada cagtaegarsa markaasbay face ap geliyeen barnaamijkan cusub hadae dadka lagu weyneyo ee dadka dada loga dhigo sidaadaraadeed baraha bulshada ayaa lasoo dhigay marka odag iyo timihiisa cadaadeeno wejigiisa xaalkiisalo sahlya marka ayaa waxa taageeryaasha kooxda kubada cagta eganar iyagooay ku maadeysanayaan xidigan waxaana ay tilmaamayaan inuu yahay xidig xaalkiisu iska gabagaba yahay taageero ka tirsan kooxda kubadda cagti ganars ayaa isagu soo qoray ninkani wuxuu doonay inuu iska dhigo ninka u dhashay wadanka maraco ee xakiim zayash laakiin mushkiladdu waxay tahay madaxiisa iyo lugihiisu shaqo iskuma lahaa uma saameynayaan kale mid kale ayaa waxauu yidhi arsenaal waxay doonto e la soo wareegto xakiim zayash oo ay kise kasoo qaataan si dhaxal ugu noqdo mascuud oseel xilaereedka soo aadan kulaha taageerayaasha arsenaal markii warkaas uu maqlay isaga maxaaba xakiim loo keena ayuu yiri markaasuu timaha caddaystay isla markaana xakiimkii aada doonaysen waa kana ninkii timaha cadaanaaba idin timacad ayuu leeyahay ayaa taageerasha kooxda kubada cagta ganars arsenal ay ugula maadeysanayaan mascuud hosel mascuud ayaa xil areedkii gool laliyey dhammaan tartamado idil wax akulan mid isagoo lagu soo bilaabay sidoo kale toddoba kulan ayaa isagoo xidigan waxau ahaa mid kaydka kasoo kacay sidoo kale saddex gool ayuu caawiyay wax koobana kooxdu kulama goulaysana fariin u diray kooxaha la tartamaya maxaliga iyo weliba kuwa kale e qaarada yurub xili areedka soo aadan labakun sagaali toba laba kuniyo labaatanka nadiga malakya haatan u diyaargaroobaysa wadankaasi canada ayeyna joogtaa islamarkaana waxay dooneysa xilyaareedka soo socda in tijaabo adag ay gasho waxaana horyaalkau furmi doonaa lix iyo tobanka bisha augost ninka udhashay wadanka jarmalka ayaa wareysi uu siiyey barta rasmiga ee real madrid xilyaareedka soo aadan wuxuuyii hadafkeenu wuxuu yahay inaanu dagaalano dhammaan tartamada oo idin sida caadadeennu ahayd arinka ugu fiicanee haatan u diyaargaroobayna waxay tahayy marka ugu horeysalabintu waxaad moodaa inay isla qabsadeen islamarkaan ay qaateen asluubta macalina dabcan waxaa jira dal islamarkaana tababarku wuxuu ya mid adag ayuu yidhi kulanka ugu horeeya ee raaal madrid ay ciyaari doonto waxau dhacayaa sabtida bayer minich ayeyna la ciyaari doonaan waad maqlaysiin reer baarsha dadku waa isku tashtee ina isku tashtahay wakiilka bool bogba ee mineriola ayaa isagu hegangeliya kooxaha real madrid iyo uventus kuwaasoo doonaya xidigan waxaana uu ka hadlay mustaqbalkiisa isagoo xidigan si weyn loola xiriirinaya inuu ku biro kooxda kubada cagta ee real madrid wakiilka xidiga reer franci minneriola ayaa isagu wuxuu sheegay ama uu si dadban uga hadlay mustaqbalka boolbogba wuxuuna sheegay inuusan weli dhammaaneyn real madrid ayaa si weyn u dooneysa saxiixa lacabka qadka dhexe boolbogba ninka u dhashay wadanka farasta ae kula guuleystay mondiaalkii dunida ninka si ay u xoojiso qadkeeda dhexe united waxay ka dooneysaa bool balse united aya laba boqolo milyan dul dhigta xidigan weliba waxba ma jiraan ayuu yihi mena riola wax laga weydiiya mustaqbalka xidigan walosha aan nool nahay maalinba waasi ayuuyii waanu arki doonaa waxa dhaca dhammaadku sheekada weli lama qorin sidaasi daraadeed waanu joognaa halkay sheekadu ku dhammaato waanu eegi doonaa biri ayuu yihi bool bugba ayaa riola waxuu sidaas heegan u geliya kooxaha kale bogbaya riola ayaama united u sheegay xidigan inuu doonayo inu isaga tagayo islamarkaana united ayaa ku dhagan waxaanaay ku adkeysanaysaa lacagaha madaxiisa duul saaran qurbaahinta dalkaasi britain waxay tilmaameysaa laacabka xulka qaranka wadankaasi brazil dani alves inuu doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee ganary sarsinol ninka brazilaanka ayaa si bilaasha loogu heli karaa suuqa kale ibsiga kadib markii uu dhacay heshiiskiisa bishii juun ee tagtay ayaana kusoo gabagaboobay heshiiskii u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee san jerman alves aya haatan doonaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee gendars arsenal sidoo kale naadiya dhowra ou cityyo waliba totanham ee kamid tahay ayaa waxay doonayaan xidigan heshiiskiisa dasan u waddanka britain laga leeyahay ayaa waxay tilmaameysaa alves inuu doonaya inuu ku biro kooxda kubadda cagti gendars arsenal si uu la shaqeeyo tobabare unaayemre alves ayaa isagoo hore uga soo shaqeeyay onai emry sidoo kale waqhtigii uu joogay snt german alves ayaa sidoo kale diyaar u ah inuu hoos u dhigo lacagaha uu toddobaadkii qaato islamarkaana marka uu ku biirayo garoonka emirat stadium aabkii hore ee barshelon ayaa diyaar u ah inuu qaato laba boqol oo kunoo ganiga sterlinka halkii toddobaadkii uu ka qaadan jiray laba boqol iyo soddon kun oo ganiga sterlinka ninkii mesi ahaa warkiisa war soo dhaaf وحل اللي هي مستقبل كيس أرجنتين وعسك جب كلاتين أمريكا وح أوديارين أيام عقاب أذك أجر كلوجلي صابتو حياتها إنه وريان كعده برشلونة عيارتي وجودن بيسي jili iyo waliba argentine dhex martay ninkan casaanka waxauu ku qaatay xidiga gori medal xidigaas oo lacabka kadka dhex xulka qaranka wadanka jili markaasoo qeybtii hore xidigan ay murmeen sidoo kale waxaa jirtay inay isreedheexeen isla markaana gacmaha la isugu tagay haddaba xiriirka kubadda cagta ee latiin america ee koonfurta america ayaa go-aaminaya waxaana la sugayaa xidigan inuu ka bixiyo cudurdaar maadaama xidigan uu ku eedeeyey musuq maasuq iyo weliba waxisdabamarin isagoo sheegay koob kuba in loo diyaariyey braziil inay guuleystaan cudurdaarka ma aha mid huban sidaas daraadeed mondo diportivo ayaa waxay daawacaysaa qareenkiisa xidigan in uu kula taliyey in uu cudurdaar ka bixiyo wixii dhacay islamarkaana hadalkii la yaabkalahaa uu jeediyey mesi ma jir wax cudurdaar rasmi uuka bixiyey sababa ku aadan hadalkii uu jeediye sidoo kale xiriirka kubada cagta ayaa iyagu sugaya sidaa ay ka yeeli doonaan hadalkii messi islamarkaana ciqaab adag uguyanaan laba sano ayaa la tilmaamaya in messi laga mamnuuci doono inuu matalo fanaanadaua wadanka argentiin taasina waxay ka dhigan tahay misy iyo xulka koob inuu ku hogaamiyo waskaidlaanisa

lacaga dhan lixdan iyo toddoba milyan ayaa la tilmaamayaa toba milyana kale ay ku xidhnaan doonto bedalada iyo waxyaaba badan oo sameeyo xidigan menariola ayaa isaga wuxuu sheegay tartanka sireda inay sabab u ahayd inuu iska diido ma united su-aal laga weydiiyey ayaa waxauu yidhi su-aal kama taagneyn kooxde si aada u dooneysaa laakiin yuventus ayaa ahatan u fiican isaga ayuu menariola warbaahinta u sheegay waxaa muhiimka ah inuu yimaado talyaaniga sidoo kale waxaa halkaasi uu ku baran doonaa inuu noqdo mid kamid a xidigaha ugu fiicanayu yiri wuxuu sheegay tani inay ahayd laga maarmaan islamarkaana uu hiigsan doono mustaqbal horumar leh oo ifaya wargeyska maarka ayaa waxa uu tilmaamaya in saddexleyda weerarka kooxda kubadda cagta bulguraana xili areedka soo socda ay dab noqon doonaan islamarkaana grezman ayaa kaga soo biray atletic madrid kadib markii baarsha toddobaadkii hore ay bixisay lacagiiyo madaxiisa dul saarna waxana weerarka u jooga haatan lionel messy iyo weliba l alberto sare bace ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku caanbaxday sadexley weerara kuwaasu la dhihi jiray emeson mes suarez nymar xidiga reer brazil ayaa doortay inuu isaga tago kooxda islamarkaana ku biro kooxda st german aakuntoooankii wargeyska ayaa sheegay in barcelona ay heli doonto sadexleyda cusub kuwaasuu magacoodaah m s g waxaana la tilmaamayaa in anton grazman uu kaga soo bir atletico dorwen uu ka qaadan doono wargeska ayaa waxau tilmaamaya in boqol gool ugu yaraan ay dhalindoonan xidigahan anton gresman messy iyo waliba soarez ayaa xilaareedkii hore dhaliyay sagaashan iyo siddeed gool grezman ayaa sidoo kale doorweyn ka qaatay kooxda kubadda cagta ee atletic madrid in meel wanaagsan uu gaarsiiyo dambeyn ayaanu soo gaarnay ma dhammaan musalsalkii naymar baris <muchas> i germani iyo barcelona ninkan haatan wuxuu la tababaranayaa xidigaha kooxda kubadda cagta ee bulgurana ninkan ayaa la tilmaamaya haatan xaalkiisailsahalya islamarkaana naadiga kubada cagta ee barcelona ayaa doonaysa xidiga inay qaataan lacibka braziliaanka ayaa usheegay leonardo agaasimahii ciyaaraha kooxda kubada cagtae san jerman inuu baxayo islamarkaana isniintii warcaday farta ka saaray hadaba ninkan ayaa jawaabtuu la siiyey waxay ahayd mid adag islamarkaana wa loo sheegay lacagihii laga keena ee ka milyan halka loosoo dhigo islamarkaana kooxdii keentay aadanon xidigaha kooxda kubadda cagta ee baric in german ee u bixi doona tartamada lagu diyaargaroobayo xildaereedka cusub saddex iyo labaatanka lulio waxaana la filayaa bayaan ay soo saaraan koocda kubadda cagta ee baric in german kuwaasoo iyadoo ay ku magacaabayaan xidigaha safkeeda ka mid noqon doona adiga haysata horyaalka dalka faranse ayaa la tilmaamaya in inter miland iyagu ay la ciyaari doonaan toob aaaanka bisha lulo intaaan warkeena soo xirin an adiga kubada cagta city ayaa xasuuqday kooxda kubadda cagta westham afar gool iyo gool ayna kaga adkaadeen goolka koowaad westham ayaa ku horeysay oo y labaaandaqiiqa ayaa mark nobl u dhaliyey kubad rigooraa yahay devezilva ayaa kasoo barbareeyay lucas xidig la yiraahdo ayaa laba gool iy gool kadhiga rigooraa raxim sterlin ayaa labada gool oo kale kontan sagaa daqiiq iyo toobaaano laba daqiiqo raacsaday أي دنيز عيالها تيوبرنا جاين تدا ودايرن انت كل مدون وركن مدل ماذا سلام من الله عليكم.